murashaxa xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo duleedka magaalada xudun ayaa lagaga hortagay iyadoo si milge iyo maamuus leh loogu qaabilay wufuudan deegaankaas iyadoo ay ka socotay qaybinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka oo gobollada sool iyo sanaag ka bilaabmay barxad ayay iskugu soo baxeen bulshada reer xudun waxaana goobta kala hadlay garaado cuqaal iyo waxgarad iyagoo ka sheekeeyey in bulshadani ay diyaar u tahay xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda kulmiye annaka soo eegitaanka iyo booqashada safarkana loogu yimaada noo qiimaysan waayo waxa kuu yimaada ama ku soo boqdo dalinku raba annaga waxay naga taagan tahay halkii ballantu ay ahayd ee aanu ku ballannay waxaadna ka garanaysaan dadka degmada xudun baad ka garanaysaan shacabka waxaan farayaa reer xudun waxa lagu kala foorayaa waad cid walba iskaga celinaysaan waa kaadhkiinna diiwaangelinta oo aad qaadataan wuxuu yaanba faydne waxba hay farin annagu kaadhka inaannu qaadanno diyaar baannu u nahay waxaannu la shaqaynaynaa xisbigan wasiirada wasaaradaha warfaafinta cismaan cabdilaahi sacardiid caddaani khayraadka biyaha xuseen cabdi boos wasiirkii hore maaliyadda somalilan cabdicasiis maxamed samaale siyaasi axmed xasan cigaal iyo xildhibaan cabdilqaadir indho ayaa halkaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa waxaanu wadnaa nin miisaan leh oo ummadda jamhuuriyadda somalilan oo dhan miisaan u leh meel walba maxaan ku dhahdaa dalkana wuxuu soo taray waxna uu qaban kara ayaan maxaan ku dhahdaa ka hadlayn inaan lahay waxaa caddaynaysaa oo aanan maanta waftiganaynu maanta joogno ragga nala socda aad arkaysaa waxa weeye waa raggii ugu waaweynaa ee raahibiinta xagga siyaasadda ku ahaa shalay waxaanu joognay dalkeygiiyo meel walba ummaddu waxay ku soo hibanaysaa ee ku soo hororaysaa waxyaabihii qarankan iyo ummaddanu ay soo mareen maanta waxay kala dooranayaan ragga jooga saabta ka mid a ee musharaxiinta ah ayaa la kala dooranaya maxaa lagu kala dooranayaa waxay soo galeen ilaa yaraantoodii iyo ilaa maanta waxay dalkan usoo qabteen iyo waxaan usoo qaban oo waxaanu leenahay ragga kale wax doonaya dee maba taqaaniin laakiin annagu nabadaynna waanu gallay nabadayntiina waanu ka qayb qaadanay in kaadhkan aad loo qaato oo kaadhku waa sida la sheegay waa wax keliya ee aynu qof waliba gaar u leeyahay xaqa u leeyahay ku dooran karo waxqabadkiina iyo horumarkiina inaan ka shaqeeyo waayo muhiim aniga iyo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya shalay sanad jirtay waa cidina hadal haysaa ma jirin markii hore arrimaha nabadgelyada iyo waxqabadku wuxuu soo dhawaaday dawladda kulmiye wax badan bay dal u qabatay axsaabtu waxay u socdaan koow inay dadka ku dhiirigeliyaan intii isdiiwaan gelisay inay kaadhadkoodii qaataan maantuu ka bilaabmaya degaankan qaado kaadhkaaga si aad dabadeedna xisbiga aad doonto iyo cidda aad doonto iyo madaxweynaha adigu aad doonayso saddexda murashax aad u soo saarto faraska badinaya degaankani uu garanayaa soo maa miyaa loo sheegayaa saddexda xisbi qaran saddex faras bay kala fuushan yihiin saddexda farasay kala fuushan yihiin ka badinaya weydiin muuqdaa ka badinaya codka siiya halkan waxaa maraya guddoomiyaha xisbiga kulmiye ogaada oo darwiish ayaaba xalay reer laascaanood noogu sheegay inuu darwiish yahay oo xudun iyo taleex oo uu muddo fadhiyey sanada fadhiyey isagoo matalaya darwiish baynu ku odhan insha allah hadalkaan u kacayna waxaa weeye inaan idin idhaahdo codkeennu soo kulmiye maaha oo aad maqashiisaan madaxda meesha fadhida soo kulmiye ma nihin mar labaad ugu celiya gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye xuseen aadan cadde iyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbigaas mudane muuse biixi cabdi ayaa la hadlay bulshada reer xudun oo waxaan indhuhu araga lagaaga sheekeeya dhegtu maqashay iyo waxa aad aragtaa waa kala fiican yihin midna waxa weeyaan in laydinku wacigeliyo oo xil layska saaro muhiimadda uu kaadhku leeyahay wixii horeynu ku heshiinana wixii waa u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo waxay qabatay iyo maxamuud xaashi iyo tiimkiisii
waxbana laynagama hakran wixii information ah wixii wax xumeynayana waynu ka warrami doonaa daalaydmo musharaxa gudoomiyaha xisbiga isaguna waa idinla socdaa berri wixii haddii aalaydmo marka lagu guulaystana dee waxa weeya waa gacanteenna midig hadda waxay nasiib heshay inay ka mid noqotay degmooyinka iyo magaalooyinka uu madaxweynuhu waktigii ugu dambeeyey intii uu xilka hayay maalmihii ama bil ugu dambeeyey hal meelihii uu soo maray ayay ka mid tahayoo tilmaan gaara iyo xusuus gaara iyo dardaaran gaara iyo meeluhu farta ku fiiqay bay ka mid tahay maanta waxaynu u baahannahay mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo madaxweyne somalilan waktigiisa waa dhammaystay nabad iyo dalkii oo isku mida iyo wax badan oo qabtay iyo weliba khilaafaad badan oo xaliyeyna waa ku sabootiyey waa nin weyn oo si nin weyn waayeelnimo u taliyey ilaahay ka tisaaysiiyo cimriyo caafimaad baan ugu ducaynaynaa aakhirasana waa ugu ducaynaynaa inagu calankaa maanta dhalinyarada seeto iyo duurka yalowga iyo greenkaa waa astaanta siyaasadda silaayo oo ah in la midoobo oo ummaddu is ogolaato waxay ka mid tahay wixii khilaafaada in nabadgelyo lagu heshiiyo oo wax la ysaga tago oo dadka iskhilaafsan marka la isugu yeedho midba wax ka tago marka waxaynu balan qaadaynaa inagoo intaasoo dhibaatada arkayna oo weliba ogol oo fikriyana u aragno sidii silaayo u arkay in gobollada bariga oo dhibaatooyinka nadsadeen mudnaan gaara la siiyo ayaa inoo ballana mashaariic horumarineed ayaa la dhagax dhigay degmada xudun degmada awrboogeys oo ka tirsan gobolka sool ayaa dadweynaha ku dhaqani ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen wafdiga uu horkacayo murashaxa jagada madaxweyne xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi oo socdaal ku gaalabixinayay gobollada bariga somalilan madal si wanaagsan loo soo habeeyey ayay bulshadan iskugu soo baxday waxaana kala hadlay odayaal waxgarad garaado iyo indheergarad waxaanay dul istaageen sida deegaanada wax muuqda ay uga qabatay xukuumadda jamhuuriyadda somalilan ee xisbiga kulmiye ku abtirsata waxaanay iftiimiyeen codkooda ku taageeri doonaan kulmiye degmada awrboogeesi waa meeshii ay ka hana qaaday nabaddii gobollada bariga ee sannadihii 1992 ilaa 93 waxay kaloo awrboogeesi caan ku tahay waa meeshii maxamuud bare ay ku qaateen jamhuuriyadda somalilan inay wada shaqeeyaan oo ay ka mid noqdaan oo ay bartamaha u galaan oo heshiis dhabihii uu dhacdo oo dhulka aan qori lagu marin dambe diyaar baanu idiin nahay waan qaadanaynaa kaarka waanu yeelaynaa dumarkii baanu garaacaynaa dhalinyaradii baanu garaacaynaa kaarkii waa qaadanaynaa waydu soo dhawaynaynaa laba xusba waa kaydeen idinkaanu idin doorana kaarku waa aydhiye waa aqoonsi waa waxni waliba u baahan yahay isku wacdiyi mayno horena way isugu sheegnay kaarka hadal kama yahay dhammaantood waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhowaada ku soo dhowaada deegaankan awrboogeys ee aad maanta joogtaan oo maaragtay insha allahu tacaala deegaanada ka mid ah somalilan oo ilaa iyo hadda muddo 2 sanadooda ka mid ahayd runtii shirkii awrboogeys ee magaca dheer yeeshana lagu qabtay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi khayraadka biyaha xuseen cabdi boos ayaa yidhi haddaanu nahay xukuumadda xisbiga kulmiye in heshiiskii halkan lagu galay aanu burin waxaanu aaminsanahay in heshiiskaasi uu guulo u horseeday deegaanadan iyo xukuumadda somalilan waxaanu aaminsanahay in midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo yuhuun uu dhex dhigay bulsho kala fogay waxaa horeeya amni saldhiggii booliiskaanu ka dhisnay waxaanu ka dhisnay xaruntii maamulka ayaanu ka dhisnay oo maanta dhammaystiran oo xadhiggaanu ka jiraynaa waxaanu keennay gaarigii ambulanska waxa kale oo aanu muxuu ahaaye hadda wadnaa gaarigii degmadani lahaan lahayd maamulkeeda ayaa iyadana aanu wadnaayoo wasiirka arrimaha guduhu uu ilaa berisaar dambe gacantayda ka soo gelin doonaa waa sad soo kordhay waa intaasoo looga dhowaadaa haddaa codaysaan oo isdiiwaangelisaan oo kaarka qaadataan
saamayn baad siyaasadda ku yeelanaysaa gaadhiga somalilan ee abraaraya ee maraya halkaa imisaa ka codeeyey xisbigaa maxaa u jaameeya haddaad barbarka qabsataan wuxuunbaa helaysaa xisbiga kulmiya waa xisbiga nabaddaa sameeyey waa xisbiga horumarkaa sameeyey gobolka sool ka sameeyey waa xisbiga himiladaa leh madaxweyne axmed siiraanyana maanta waa ka fadhiisanayaa talada dalka waxa uu u cugtay isaga iyo xisbigiisuba murashax muuse biixi cabdinu halkaa ka wado waa nin weyn oo wax garanaya oo ummadda garanaya oo aanu doonayna oo somalilan hawsha u taalaytay inuu mideeyo oo dhidibada u taago waxaanu leenaha war inagu baa wax isgaranaya jira oo isu soo gaadhay waxaan u daarnay socdaalka iyagu wuxuu ahaa sidii kaarka loo qaadan lahaa markii horena diiwaangelinta si fiican baad u samayseen haddana waxaa la doonayaa inaad kaarkiini qaadataan waa kaad ku codayn lahaydeen qofka aad doonaysaan iyo ka kale aad ku kala dooran lahaydeen qofka aad doonaysaan waxaad ka shaqaysaan in maamulkeenu inoo socdo magaaladu dhisanto waxyaalaha idinka maqan aad xukuumadda kala hadashaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi ayaa hoga tusaaleeyey sidan nabadda waa ku faraadagayna haddaynu somalilan oo dhan nahay nabaddu waa nookul meel aanaba jirin hore marma yimaado laba dadku inuu is aamino oo somalilan mid noqoto ee xodeelatana waa naga go-aan way ku daanaya saddex dalkeenu san ugu horumarin lahayn in loo gutanana waa naga dardaanay saddexdaa qodob baanu idiin wadnaa haddaanu xisbiga kulmiya nahay waxaa kale ugu dardaaraynaa maanta inaad kaarka qaadataan si aynu dalkeenu hore ugu marino ood ka qayb gashaan doorashooyinka waayo marka hadhow dowladda la qaybsanayo xisbiyadu waxay eegayaan sidii cod waxa lagu kala badiyey ayaa loo tixgelin doonaa xisbi waliba wuxuu eegayaa deegaankii loogu codeeyey hawshii loo galay hadhow dalka waa lagu murmayaa intaasaan gashaday intaasaan gashadaa isuleeyaa taana waxaan ujeedayaa inaynu wax badan isku darsano ilaahay awaaraha inaga soo jebiyo saldhig cusub ee degmada awrboogees ayaa xadhigga ka jareen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo khayraadka biyaha hadallo koobanna halkaa way ka jeediyeen degmada fiqi fuliye oo hoos timaada gobolka sanaag ayaa wakhti fiidcawl ah ay soo gaadheen wafdiga xisbiga kulmiye ee muuse biixi cabdi uu hogaaminayo wafdigan oo ka kooban xukuumadda iyo xisbiga kulmiye deegaankan si ballaadhan ayaa loogu qaabilay wufuuddan madax dhaqameed waxgarad iyo odayaal iyo mas-uuliyiinta fiqi fuliye iyo gobolka sanaag ayaa iska daba qaatay in bulshadani ay u heelan yihiin hogaaminta xisbiga talada haya ee kulmiye wasiirka khayraadka biyaha somalilan iyo wasiir dowlaha duulista ayaa la hadlay reer fiqi fuliye murashaxa ee madaxweynaha muuse biixi cabdi iyo waftigan uu hogaaminayay meel dheer baanu idinka nimi meel dheer baanu ka soo wareegnay runtii hadal badan oran mayno mahadnaq ballaaran un baan horta waa idinka mahadnaqaynaa sida aad isu xisaabteen wax kalena umaan soconno waxay ahayd sidii kaarkaarashada loo qaadan lahaa waxaan keliya xagga inaga farayaa waxa weeye reer fiqi fuliye aan kaarkaar qaadano waa waxaa codkana lagu siin doono waa waxaa musqabadkana lagu samayn doono insha allah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye xuseen aadan cadde iyo murashaxa madaxweynehe xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi waxa ay sheegeen socdaalka iyagu wuxuu ahaa arrintaa hore loo sheegay kala qaadashada waxaa taa ka horraysa dalka xoogaalnimadiisa abaraa dhacay roob guwaa da-ay meelaha qaarkood ma helin wali waa abaar dadkii xoole waa ka baxeen waa dhibaataysan yihiin gobolladana way fog yihiin dowladda kuma cag badna markaa waxaanu u soconnay xogogaalnimo iyo in la ogaado wixii tan kaleba qorshaheeda dadkaa tabaaraysan ayaanu xisbi iyo xukuumaddooda soconnay ilaa intii aanu maraynay marka laga soo bilaabo dharkeengeeyo oo xadka ah ilaa filiyooda joogno gobonnimadiina lagu soo dhaweeyey iyo kalgacalkii iyo sharaftii aan kula kulanana dad badan oo maanta ay ugu horgeysay farxad bayna noqonaya aad iyo aad baan idiin salaamaynaa aad iyo aadna waa noo soo dhaweyseen aad iyo aadna waa u mahadsantihiin haddii alla idmana ballani meel bay inoo tahay haddii alla idmo